Okay, assalamu alaikum, welcome back. Waxaan ku gudi jirnaa muqaaladeenii ku saabsanaa casharada sheebaarka inaan sii wadno. Maantana waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan laboratory safety ama nabadgelyada sheebaarka. Qofkii intuusan baran sheebaaristi, intuusan naqanin koor, waxaa ka horeysa inuu yaqaano waxyaabaha laga rabo qolka sheebaarka markuu soo galo gudihiisa. Qodobo fara badanaa jiro oo loogu baahan yahay ama shuruudo fara badanaa jiro la rabo inuu qofka tadbiiqiyo ama baraadkeeyo. Marka qodobka ugu horeeya number one, qofka raba inuu sheebaarka barto waxaa loogu baahan yahay kow, inuu yahay qof diyaar u ah inuu barto cilmiga sheebaarka. Dad fara badan oo waxaa jiraan rajacaal inay bartaan cilmiga sheebaarka oo haddana mar alla markay qolka soo galaan sanga qabsanayo dhahayo waxaan meesha soo uraaya maxaa waaye isbedeladaasi waxyaabahaasi ka sheekeynaya. Marka mar alla markaad rabtid inaad baratid cilmiga sheebaarka waa inaad tahay qofka niyadiisa ama kalsooni ku qabo inuu rabo cilmiga inuu barto. Qolka mar alla markaad soo gashay sheebaarka ama qolka laabka laboratoriga waxaa loogu baahanyahay qofka sheebaaristaha inuu wato agabyada, hadduu arday yahay iyo hadduu yahay qof ka shaqeeyo shaqaale ama hospital ka shaqeeya ama meel clinical any position ku shaqeynaya oo sheebaar ku yaal, waxaa loogu baahanyahay inuu qofkan wato laabkood marada cad ee sheebaarka loo soo qaato iyo inuu wato notebook buug wax lagu qornaa hadduu arday yahay, iyo inuu wato qalin. Qalin la'aan qofka sheebaarista ma noqon karo. Qofka sheebaarista ee waxaa waajib ku ah inuusan qolka sheebaarka uusan ku isticmaalin waxyaabaha cunid oo kale sida chocolate oo kale inuu ku cunin. Femaleska waxay aad u jecel yihiin inay chocolate-da cunaan. Inuusan isticmaalin waxyaabaha food itemska oo lagu dhex cuno sheebaarka mamnuuc waay, iyo inuusan wax ku cabin, cabidana lama ogolo. Waxyaabaha ka mamnuucika waxaa ka mid ah inuusan qofka alcohol ku dhex isticmaalin sheebaarka iyo inuusan cabin sigareedka. Dhalinyaro fara badan waxaa jira hadda oo magaalada kusoo badanaya jecel inay wax bartaan, haddana isticmaalo wax loo yaqaano waxyaabaha maandooriyaha beled ku soo kor loo yaqaan taboo. Taboowana looma ogola sheebaarka, ilan mar alla markaad afka gashatid waxaad ku dhex tuureysaa sheebaarka, adan dhibaato ku keena isticmaalkiisa ma fiicno. Waxyaabaha kale oo sheebaarka mamnuucake waxaa ka mid ah qofka sheebaarista inuusan xirin dhar oo ku dheggan oo dayiq ah, waa inuu wataa dhar oo dareemaya comfortable, inuu dareemaya comfortable. Waayo hadduu qofka comfortable dareemo mar alla markuu microscope fiirinayo comfortable oo dareema oo cariiri ma dareemaya, laakiin hadduu dhar ku dheggan yahay microscope markuu fiirinayo cariiri fara badan uu dareemaya, waana ku adkaane inuu wixii arko. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu dharkiisa kala sasakiyo, gacantiisana waxaa saara microorganisms wuxuu ku taaban dharkiisa. Mamnuuc waa marka dhar cariiri inaad sheebaarka soo dhex qaadatid. Waxyaabaha kale oo sheebaarka mamnuucka waxaa ka mid ah applying cosmetics oo kale. Gabdhaha oo kale waxay isticmaalaan inay wejiga soo marsadaan wax loo yaqaano oo magaalada ku caan bax make up ama rooseeto inay soo marsadaan iyo laabka soo dhex galaan. Waxaas waa kiimikaali ka kooban tahay. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno hazardous wax loo yaqaano ama personal hygiene protection, qofka bini'aadamka jirkiisa inuu difaaco aan ilaalino. Haddii oo waxyaabahaas kiimikaas isticmaalo waxaa dhici karto kiimikaal oo attractive la inuu sheebaarka dhex yaalo oo kiimikaalkaas soo jiito oo wejigiisa ku halaabo ama problem u yimaado, dermatology problem u yimaado, wejiga ka halaabo oo wejigiisa noqdo qof wejiga gubto kale. Marka sheebaarka lama ogolo in loo isticmaalo, cosmeticsko kale lama ogolo. Waxyaabaha oo kale sheebaarka loo ogolo waxaa ka mid ah jewelryska oo kale. Dumarka badanaa waxay jecel yihiin inay soo qaataan farantiga oo kalena isticmaalaan ama waxyaabaha oo qoorta lagu xirto jewelryska. Marka jewelryskaas dhibaato fara badan oo sheebaarayaasha adduunka, sheebaaristayaasha ama dadka iskale positionka sheebaarka ku haya, waxaa dhaceysa inuu jewelryska soo qaato oo galoofis gashto ama gabadha ama wiilka inay jewelrysa qaataan. Mar alla markay galoofiska ay siibaan removable of galoofis sameeyaan, waxaa dhacaya inuu ka raaco jewelryska ka raaco. Berin waxay leeyihiin aniga adaa iga lumisee inta garaam oo dahab ay ahayd female tahay, hadduu meel yahayna sidoo kale wuxuu dalbanaa wixii markaas meesha aga lumay. Mar walba waxaa banaan oo inuu iska siibo qofka markuu soo galo eerada positionka sheebaarka markuu soo galo inuu iska bedelo oo iska bixiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo sheebaarka la iska ilaaliyo waxyaabaha adaa isticmaasha kiimikaalka isku dardarto kale, sida waxaa isticmaasho kale waxaa ku shaqeysa CBC machine ama biochemistry machine, mashiinadaas aa ku shaqeynaysid oo kale isku dardaris kiimikaal inaad reagentiga aad u isticmaalo inaad gashatid jawaabada uu leeyahay laabkoodka, waxaa dhici karta inaad isku hilmaantid
oo meesha ka qaadatid waxyaabaha kale oo mamnuuc ka ah laboratory waxa kamid ah waxyaabahaas aad isticmaalaysid oo biochemistry lagu talagalay machine ama biochemistry machine lagu talagalay ama ELISA machine waxyaabaha chemical kale isku dardaray marka aad isticmaalaysid microbebitka inaad ka taxadirto inta ml aad u baahan tahay inaad qaadid haddaad isticmaashid ml tar badan 2 ml 3 ml aad qasaarisay 1 ml markii market value loo gudbo waxay noqonayaan 1 ml wuxuu jooga $1 soo jooga waxa qasaarisay many dollars ay qasaarinay sas darteeda waxa noqonay in shaqada sheebaarka oo laga eeriyo dadka meesha kale iyagoo fiirinaya maslaxadooda sheebaaristinimo ama maslaxadooda dhaqaale iyagoo fiirinaya marka waxyaabaha kale oo sheebaarka oo aadka loo isticmaalo oo laga taxadiro waxa kamid ah badana dhalinyarada hadda magaalada waxa ku soo batay inay isticmaalayaan smartphone marka aad isticmaalaysid smartphone inaadan dhiganin miiska lagu shaqeeyo oo table-ka ama aadan ku hadlin inside the laboratory waxaa banaan mar alla markaad sheebaarka soo dhex galaysid inaad iska saartid silent mode haddaad la soo gashid gudaha sheebaarka waxaa dhacaysa mar alla markaad isticmaashid mobile-ka inuu soo dhaco waxaa kugu qornaan karta haddaad female tahay my husband oo kale ama my lover ama my heart qof noocaas oo kale markaa aamusi kartid waxaa ku qasban tahay inaad laadashid gacmahaagana waxaa saaran microorganisms ila galoofisa kugu jiro microorganisms saar waxa isticmaalaysid waa sheebar ma aha wax oo shaqooyin kale microorganismka wuxuu gudbay mobile-ka mobile-kaas aad waxa geeyneysa xaafada ilmi ka yaryaraa u dhiibi karta ama dad kale oo guri degan ay istaaban karaan xilli raashin la cuno la gaari karaa qofka microorganism ku cuni karaa afku ka qaadan karaa adigana kuma fiicno familkaagana waxyaabo xunxun ha ugu qaadan sheebaarka hana u geynin guriga waxyaabaha kale oo sheebaarka oo aada looga taxadiro waxaa kamid ah haddii uu kiimika daato kale ini kiimikala ka daate kiimikadaas ka daadato kale waxaa la sameeyaa waxaa isticmaal wax loo yaqaano hebo sodium chloride sodium hypochlorite ay isticmaalay waxaa loogu talagalay sodium hypochlorite in lagu dhaqo floorka under floor dhulkaas in lagu nadiifiyo lagu tirtiro si dhulkaas uu ahaado dhul nabadgelyo ah aanan microorganism oolin ilaa haddii aad dhulkaas tirtirin oo aad ka nadiifin microorganism ka daad ama bitter dish isticmaalays blade bitter dish ka dhac broken ku dhacay bitter dishka mar alla markoo jabo dhulka ku daatay oo microorganism iska qafa ogeyna asagoo lagu ku qaaday maskiin kaba casaya kaba u dhiibi kartaa kabeen waxaa kor saaran microorganisms gacmo ku qaatay ama waxa laga yaabaa your wife in guriga mar walba kaba ka soo tirtay ee gacmaheeda applying kula sameeyso marka gacmaheeda laga yaabaa inay ku qaadato microorganisms kaas ee uu isticmaasho jirkeeda inta kale oo problem aga yimaada marka problem ha ka qaadanin laboratory ha geen xaafadaada ama familkaaga u geen waxyaabaha oo sheebaarka problem ka taa waxa kamid ah marka aad isticmaalaysid chemicals kala isku dardaraya oo kale marka aad media preparation sameeyaysid ama chemical preparation marka sameeyaysid kala waxaa la rabaa inaad isticmaashid wax afka lagu xirnaa jir loo yaqaan mask iyo waxa loo yaqaan jir goggles oo indhaha laga shito okayale labaas aad isticmaalaysaa maxaa u isticmaalaa goggles eye protection oo isticmaalaa inuu chemicalkaas indhaha ka ilaaliyo maxaa u isticmaalaa mask waxaa u isticmaalaa bakteriyada raashinkeeda aan diyaarna inaan san ka qaadano isticmaalaa qodobada iyo qodobo kale ka sii fara badanaa jiro oo laboratory loo isticmaala qodobada oo laboratory loo isticmaalo waxaa kale kamid ah sida hazardous oo kale mashiin isticmaalaysa explosion ku dhaco kale haddii explosion ku dhaco kale inaad isticmaashid waxaa loo yaqaan fire extinguisher baa la dhahay oo lagu buufiyo si loo damiyo inuu dab meesha ka kaco kale waxyaabahaas la isticmaalaa hazardous waa taqaanaa wax khatar ku ah waaye inside laboratory ama haddii slide ka jabo kale slide-kaas inaad dhulka qaadid haddii kale wuxuu sameynaa injury oo sameynaa qof oo lugta ka galaa ama bitter dish doo jabo kale bitter dishka inaad qaadid haddii kale qofa wuxuu ka galaa lugta ka galaa ama microscope markaa isticmaalaysid oo kale inaad iska ilaalisid how to use microscope oo powerka mar walba aad chicken ku sameysid sida centrifuge kale asigana power ku xiran yahay powerka iska ilaalisid haddii kale electric shock kugu dhacayo electric ku qabanayo waxa imaanaya hazardous ay imaanaya marka intaas kaliya kuma koobno waxyaabaha oo sheebaarka laboratory safety waxyaabaha ka sii dheer yahay jiro marka waxaan ku soo koobaynaa intaas marka waa la socod wanaagsan next our next youtube channel wa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxa idinka rajaynaa inaad like ama subscribe iyo comment na dhahdiin si aan muuqaalo intaan kasii badan u soo dhigno maasantiin salaam wixii faahfaahin dheeri ah waxa nagala soo xiriiri kartaan emailadeena idinkaga moodo shaashadaha whatsapp numberkeena youtube channelkeena haddaad u baahan tahay video noocan oo kale in lagu duubo waxaa kale soo xiriiri kartaa google dig media production company waa maasantiin thank you